intaa kadib waxaan ku soo dhowaynayaa marwe saamiye cumar xaaji muuse oo inoo bilaabi doonto lectarkeeda kadib intayna soo kacin waxaan ka yar horeysiin nabaad fiidiyo raxiim asalaatu wasalaamu calaa ashrafi lmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin ama bacd waxaa sharaf weyn maanta ii ah inaan ka soo qayb galo barnaamijka ay soo diyaariyey ururka jaamacadda kulliyadaha arrimaha bulshada ee jaamacadda Hargeysa. waxaan dhammaan u mahadcelinayaa martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay wasiirada iyo martida qaaliga ah. Waxaan doonayaa marka hore inaan ka hadlo dhalinyarada. Aniga saamiye ahaan waxaan dareemaa inaan dhalinyarada iska xigno bulshada Soomaaliland oo dhan, waayo waxaan u leeyahay sidaa waxa weeyaan dhalinyarada nolosha u cusub, mustaqbalkuna uu ka horeeyaa, oo waa dad fresh ah oo raba mataqaanaa inay hami iyo rajo ay sugayso. Anigu maadaama ahay qof carab ku dhashay, yurubna waqtiga ugu badan ku qaatay, dalkayga hooyana markii afraad ay tahay inaan imid, aan muddada haddaan isku koobo sannad ma dhammaa. Marka waxaan dareemayaa inaan dhalinyarada meesha iska soo galno, waayo waxa weeyaan dal jacayl iyo Soomaaliland isku mar baanu hana qaadaynaa baan dareemaa. Marka runtii waxaan doonayaa marka hore inaan ku bilaabo, maadaama barnaamijku yahay mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliland, mustaqbalka dhalinyaraduna waxa weeyaan wax muhiima oo waxa weeyaan horumarka Soomaaliland qaybta ugu weyn oo ugu muhiimsan. Marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago fiidiyo aan soo diyaariyey 2016 oo ay ka hadlayo mushkiladda tahriibka. waxaan filayaa xilligaana waxaa ku dhintay dhalinyaro fara badan oo reer Soomaaliland ah oo guri walba saameysay. Fiidiyogana wuxuu ka hadlayaa dhibaatada tahriibka Yurub taalla iyo dhaldhalaalka Yurub inuu been yahay, dhulka hooyana inuu yahay number one, qof kasta oo meel kasta jooga inuu waddankiisa wax ku yahay, hormuudna ku yahay. Marka waxaan jecelahay hadalkayga marka hore intaanan waxba gelin inaad fiidiyoga ay la dareentaan ama ay la daawataan.
ay tahay tahriib runtii haddana anigu khibradeyda ahaan aan ka soo hadlo anigu waan ahaan jiray dhalinyaro nolosha tahriibkana waan soo maray duruuf anigu aan u galay ma ahayn waxay ahayd duruufta ka jirta adduunka dagaalkii kuweyt iyo ciraaq ayaa waxay noqotay qasab in waddanka aan ka baxno oo anigu aan markii dambe anigoo da'daydu yar tahay aan imaado dalka Finland anigoon aqoonin yacni meel aan guriga hooyaday aabbahay ahayn aanan ku soo korin nolol fiican aan ku soo koray dee waad garanaysaa nolosha carabtu waa nolol aad u qabow ayaa waxaan galay dalka Finland runtiina waxay ahayd nolol aad u adag asxaabtaadii faamiligaagii jiiraankaagii qurbo cusub aad timaadid luqadda soomaaligana iskumaanaan u fiicneen dad fara badan oo ka yimi somalilan soomaaliya qurbaha meel kastu ka soo haajiray baan isla soconnay markii aan Finland imannay dalka waanu ku cusbeen waxay noqotay inaanu noqonno dad waddanka ku soo duulay oo kale oo cunsuriyad iyo midab takoor xun uu nagu dhaco runtii waxyaabaha ugu xun aan anigu saamiyahan aan soo xasuusto waxay ka mid ahayd annagoo qaxoonti ah oo waddanka Finland qaabilay oo kaamna la dejiyey oo kaamkii qoloqolo loo degay oo marka la degayna hadhow ay noqotay in maalinta dagaal dhaco ay midiyo laysu qaato oo reer reer laysu dilo oo ay qabyaalad isu dilaan runtii waxay igu noqotay aniga iyo gaaladii argagixiso weyn waayo anigu waxaan ka yimi waddan qabow dadkeennuna way soo qaxeen waxay u yimaadeen nabad iyo nolol inay waddanka la qaybsadaan gaaladii wayna la yaabeen waxay yidhaahdeen dad yacni waddankoodii soo gubay oo dee soo ololiyey baa abaatihiin oo dee waxaad u timaadeen nabadgelyo iyo in qaxoontinimo iyo nolol fiican laydin siiyo marka maxaa yacni yeelay in indigu aad midiyo isu qaadataan haddana interviewga dadku ay ku wada gelayeen waxay ahaa interview dadku ay ka wada hadlayeen dhibaato iyo rafaad ay soo mareen iyo qabyaalad haddana qabyaaladii waxay la yimaadeen waddankii runtii waxay ahayd waxyaabaha ugu weyn ee anigu saami ahaan ii taabtay haddii aan ka hadlo Somaliland anigu Somaliland kumaan dhalan laakiin waalidkay wuu ka soo jeedaa Somaliland oo aabbahay ilaa u naxariistay wuxuu ka tegay Somaliland isagoo inaan yara waxaanu soo galay qurbaha noloshiisii wuu samaystay annagu nagu dhalay nolol fiican buu na geliyey laakiin markasta wuxuu na xasuusinayay meeshaan ka nimid inay tahay Somaliland inay dadkeennu degan yihiin inay faamiliyadeennu degan yihiin in qof waliba markuu wax barto uu waddankiisa uu dub ugu noqdo uu anfaco aan la isku ilaabin waddanka aan joogno maalintii ugu horreysay ee aan anigu la dareemay waalidkay xanuunka yaala Somaliland anigoo yar waxay ahayd 1988-kii waagii Somaliland ee qaxi ka dhacay ee ugu horreeyay runtii way isaameysay anigii walaalahay ee dadkeenii qaxay waxay ahayd marka subax walba iskuulka tagno aan duhurkii ka soo noqono hooyaday oo maalin walba ooyeysa aan u imanno aan weydino maxaa dhacay ee tiraahdo adeeraa dhintay ama abtiyaa dhintay ama habaryaraa dhimatay oo dagaalkii ay ku dhimatay waa dareemi kartaan markaanad dadkaasoo dhan aanad arag aanad la kulmin oo aad ogtahay inaad leedahay ahal iyo dad kuu jooga dalka laakiin nasiibka aanu ku tusin sidaad noqonaysid runtii aad baa yacni ii taabatay arrintaasi waxay noqotay inaan barto SNM waxay tahay inaan barto oo aan daawado la daawado faamiligayga cajaladaha SNMT lasoo duubo waxay igu dhalatay xamaasad qalbigayga ah anigoo yar waxaan jeclaa in yacni dadkayga aan wax u qabto aan fahmo oo aan ogaado inay tahay yacni dadkaaga inaad mataqaana aad isku dareen noqotaan waan daawaday cajaladaha dhan ee SNMT-ta runtiina aad baan uga qiiroon jiray yacni halgan dheer bay soo mareen maantana 1919-kii dalka dadka soo xoreeyay waxay ahaayeen SNM
runtii aad baan u damqadaa markan arko siyaasi TV-ga taagan mujaahidiinta SNM-ta wax ka sheega, waayo aniga saami ahaan waxaan u aqaanaa qofka maanta wax i baray waxa jira erey carabiya la yidhaahdo qif lilmucallimi mubajilan kaada almucallimu an yakuuna rasuulan, yacni marka qofku wax ku baro yacni haybad weyn ayuu qalbigaaga ku reebayaa. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay dhowr madaxweyne oo SNM ah inay maanta yacni waddankan ay hoggaaminayaan, qalbi iyo caqli ahaanna runtii anigu 300% yacni waa taageersanahay. waxaanan jecelahay dhalinyarada inaan hal mid la wadaago, jaamacadaad wada dhigateen, nolol baad wada samaysateen, waxaa laga yaaba qaar way qalin jabiyeen, qaarna imikay qalin jabinayaan. waxaa laga yaaba qof walba qalbigiisa waxa ku jira iyo niyadiisa wuxuu noqon lahaa future-ka. qof baa raba inuu noqdo macallim, qof baa raba inuu noqdo dhakhtar, qof baa raba inuu noqdo lawyer. waxa weeyaan number one waxa u fiican waxa weeyaan inaad kalsoonida aad qabtaan oo aad ogaatid inaad adigu mas-uul ka tahay noloshaada. aabaha iyo hooyada way ku soo koriyeen, way kugu dadaaleen, waajibkoodi weeyaan maanta inaad celisaan, ma aha inaad maanta ayaga aad xil kale aad ku tuurtaan. waddanka shaqo way jirtaa oo waxaad haysataan nolol fiican. runtii markaan arko ama aan ka hadlo, 3 bilood baan joogay, 3 bilood waxyaabo badan oo iga maqnaa Soomaaliland aanan hore u baran lahayn ayaan bartay oo aan arkay. maanta waxaan odhan karaa siyaasadda Soomaaliland waxaan ku soo baxay mujaahid, waayo waxaan bartay siyaasadda Soomaaliland nooca loo galo, nooca loo halgamo, sida loo noqdo qof adag waddankan ayaan bartay. marka anigu waxaan ku ixtiraamayaa dalkeena inuu Ilaahay wuxuuna wada siiyey nimcad, wuxuuna siiyey nimcadda ugu weynna waa nabad. nabadda meel laga helo adduunka ma jirto. Soomaaliland meel kastoo aan socdo, meel dee askari taagan yahay, meel la ilaalinayo qof, meel dad ma taqaanaa dee looga baqanayo maaha. gaalada imaada ee waddankan imaada, nin walba isagoo faraxsan ayuu ka tagaa waddankan oo ammaanaya runtii. laakiin waxaan ka xumaadaa markaan arko dadkii u dhashay waddankan oo laga rabay inay dadka soo dhaweeyaan, inay dadka waxbaraan, inay ayagu waddankoodii ka soo horjeestaan. haddii aan ka hadlo dadkayga qurbaha jooga, waa la kala baxay qurbaha oo waxa weeyaan nin dantiisi gaadhay, nin dantiisi u socda, iyo nin dantiisi ka hadhay. waxaana u badan baryahan social media-da dadka aan odhan karo waa dadka dantoodii ka hadhay oo ku ciil baxa waddankooda, waddankaana waxba ku haysan, ixtiraamna ku haysan, nololna ku haysan, ayaa idinlu gooya. oo maanta yacni hadduu waddankan imaado soo doontaa xil siyaasina isku sheega. runtiina maaha sidaas yacni qurbuhu, qurbaha dadka nolosha xaggaa taala waa nolol adag, waa nolol adigu aad samaysanaysid, waa nolol aan raaxo lahayn, waa nolol aad mataqaanaa dhinacna aad adigu noloshaadii ka ilaalinaysid, aad rabtid inaad mataqaanaa dee guul gaadhid, dhinacna ubadkaagii aad u baqanaysid oo aad isleedahay gaalada ka ilaali. waa nolol yacni aan odhan karo nolol fiican maaha. runtii 100 baasaboor ha sitaan, 100 magac ha wataan, laakiin nin habi ku ah qurbaha ma jiro. waayo haddaad ogtahay inaad waddan leedahay oo aad ogtahay inaad meel ka soo jeedid, waxa fiican inaad waddankaaga aad mar walba ku xubnaatid, aad mar walba runtii maanta waxaan idinkala hadlayaa qalbigayga, waayo anigu waxaan jecelahay mataqaanaa dhalinyaradu inay mustaqbal fiican yeeshaan. waxa la yidhaahdo qabyaaladda, anigu waxaan maanta aan odhanayaa Soomaaliland, inta aan joogay wax qabyaalada maan arag, laakiin waxaan arkay gruub la yidhaahdo Hormardiid. marka Hormardiidku waxa weeyaan yacni marka maanta anigu aan nicmad haysto oo Ilaahay wax walba i siiyey, ereyga la yidhaahdo alxamdulillah waa erey yaroo basiit ah, laakiin dadkeena way ku adag yihiin oo way ku adag tahay. maanta haddii la arko waddamada jaarka dhibaatooyinka ka dhacaya howlkan oo kale, waxaa laga yaabaa 190 askari ama 1000 askari inay ilaalin lahaayeen, laakiin maanta kulligiin baa fadhiya, cid cidi og ma jirto. marka anigu dhalinyarada waxaan rabaa inaan idhaahdo mustaqbalka number one waa dhulkiina hooyo. ninka dhulkiisa hooyo dhisa ayaa dabad wax ka noqon kara, ninka dhulkiisa hooyo ku faana ayuu gaalku ku faani karaa. runtii taasi waa wax aan soo tijaabiyey. waxaanan jecelahay siyaasiinta Soomaaliland
inay dhiirigeliyaan dhalinyarada, inay dhalinyarada mar walba u noqdaan hormuud. Waxaan jeclahay in ma taqaanaa sidii maanta ay idinla hadashay wasiiradda Yurub iyo wasiirka Boos in yacni ay wasiiradoo dhan saas oo kale ay u hadlaan, waayo dhowr xafladood oo aan ka qayb qaatay oo ay ka mid tahay xafladii Goolis aad baan uga xumaaday markaan arkay siyaasiyiinta waaweyn oo ka hadlaya ama isku dul haysta dhalinyaradii qalin jabisay. Maalinta runtiina waxaan idinku goobaabinayaa inaad waddankan aad u dadaashaan, aad jeclaataan, waayo wallaahi Soomaaliland meel dhaanta adduunka yaa Kuweyt iyo Finlandba waan arkay ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan insha allah idin sheego anigu iyo group aan ka soo wada shaqaynay mashruuc Somaliland International Sports and Education Center oo aan ka soo bilownay dalka Norway oo guddoomiyihiisa la yidhaahdo Carafaad guddoomiyaha guud ee barnaamijka. Aniguna aan ahay guddoomiyaha Finland. Barnaamijkaas waxa weeyaan barnaamij insha allah dhowaan buu imanaya wafdigaas. Horena waxaan ugu xafladda yacni ku soo daahfurnay Hotel Mansour 5th August. barnaamijkaas waxa weeyaan barnaamij lagu dhisayo dalka Somaliland oo dhan 134 iskuul oo dowladda Norway aan ka soo dhameynay. 134-ka iskuulna iskuul kasta waxaa la socda garoonkiisii kubadda oo aan rabno inaan ku horumarino sportska oo ay noqonayso mashruuc yacni ka mid ah mashaariicda joojinaysa tahriibka dhalinyarada oo lixda iskuul ee ugu horreeya aan ka bilaabi doono gobolka Ceergaabo Sanaag insha allah. Kabacdina gobollada Soomaaliland oo dhan uu ku soo wareegi doono. Runtiina mashruucaasi wuxuu idiin noqon doonaa mashruuc shaqo abuurid ah oo shaqo yacni abuuris fara badan ay ka soo baxayso inamiyo hablaba. Waxaan jecelahay markuu mashruucaasi dee soo dhowaado ay madaxdaasi imanaysaan inaan si wada jir ah aan u soo dhoweyno oo aanu noqono dee mataqaanaa khayr mithaal aan u noqono Somaliland oo aan gacmaha isqabsano oo qolada Norwegianka ah ay arkaan in dhalinyarada Soomaaliland ay yihiin dhalinyaro runtii lagu faani karo. Marka insha allahna waxaan la soo socodsiin doonaa Axmed iyo Khaalid. Dhinaca kalena waxaan ka tirsanahay International Union of Arab Academic Union-ka waxaa ka mid ah aqoonyahanada carabta oo dhan, doktora ku jira, wasiiro horaa ku jira. Marka ururkaas waxay iga dalbadeen in Somaliland aan soo register gareyno dhalinyarada dhammaysay digriiga masterka oo insha allah xoghayaha guud ee ururkaasi uu iman doono dalka Somaliland oo insha allah ay rabaan in 15 farac ba adduunka ka jira doonayaan in Somaliland uu noqdo farcii 16-aad. Taana waa shaqo idin taalla oo maxalada warqadaha istimaaradaha waxaan u dhiibi doonaa dhalinyarada indigun baa soo qori doona. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkayga dhiirigelin aan soo yaro qoray. Marka insha allah waxa weeyaan dardaarankaygii ugu dambeeyey oo ah hana guurin sahan li'i, qorsho li'i ha geediin, hana raacin guuxiyo gurxanka iyo sheekada, marna maanka aan gelin. Taasi waa tahriib. Hana goosan xadhiga iyo gobta xeerka lagu yahay, qof kastaaba geestii inuu soo gorfayn karo noloshiisa gaarka ah, inuu meel sare geyn karo, danta guudna jiri karo. Guul kama horreyse, noqo ruux garaadkiiyo caqligiisu guun yahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Aad bay umahadsan tahay Marwe Saamiye Cumar Xaaji Muuse. Meelo badan oo aynu tabinay nabarro badan taabatay, insha allahu tacaala mashruuca ay soo wadana ku daweyn doontaa.